qaar ka mid ah weynweynaha beesha galbeedka gobolka Sanaagaa xisbiga kulmiyo oo habeenimadii xalay munaasabad ballaadhan ay ugu ducaynayaan isla markaasina ku hambalyeynayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliland loo doortay Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ku qabtay hoolka Mahuraan ee magaalada Ceyr Gaabo ayaa waxay sidoo kale munaasabadaasi ku sii sagootiyeen madaxweynaha xilka ka sii degaya Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xaflad ah hambalyo aynu hambalyeynayno madaxweynaha cusub mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici xafladana way qabteen hablaha beesha Basanbuur oo xisbigan markii horena siiyay gacan mug iyo miisaan leh isla markaana mar labaad ku guuleystay inay ku soo saaraan hablahan gobolka Sanaa madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo iyo wasiiradiisa waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaheenna cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa labadii xisbi qaran ee la soo tartamay ee sida milgahale iyo sharafta ku dheehan tahay u hambalyeeyay waxaan leeyahay Soomaaliland baynu wada nahay dad isku duuban baynu nahay dad isku wada mida baynu nahay halkaasaynu qaranimadeena ka adkaysanaynaa madaxweynaheena waxaan kula dardaarmayaa xil culus baa lagu dhiibay ilaahay xilkaa culus ee lagu dhiibay ilaahay ha kugu asturo kii cadaalad iyo sinaan iyo dimuqraadiyad ku shaqeeyana ilaahay ha kaa dhigo soona dhaweyno madaxweynaheena cusub ee la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici waxaynu leenahay ilaahay xilka haydiin fudaydiyo soo dhowaada waxaan kale oo halkan ku hambalyeynaynaa madaxweynaheennii hore mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo oo aynu ku sagootiyeyno waxaan mar walba xusid mudan hablaha sharafta leh ee qaar intooda badan halkan fadhido intii badayda kalena ay maqan yihiin siday u halgameen ee u ordeen eeni marnaba u daalin ee isku dayeen inay ku guuleystaan doorashada taasoo maanta aynu guushanayno fadhino ay horseedeen hadiyadana ugu mahadcelinaya labadii xisbi ee iyaguna haneeyay ku soo dhaweynaya madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici Allah la qabto cadawgeenana Allah jabiyo Soomaaliland ha noolaato waxaan maxay haytay halkan ka hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee loo dirtay jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa xilka cusub ee loo igmaday inuu Ilaahay la qabto lana garab qabto dhammaan waxaan salaamayaa oo hambalyeynayaa guuleystayaashii waxaan leeyahay hambalyo madaxweyne dalka mucaarad iyo mucaafadba adigaa u madaxweyne ah waxa lagaa doonayaa dowlad diin leh taya leh daacada hambalyo madaxweyneheena cusub ilaahay xilkaa ku fududeeyo xilkii ku dhiibanay musoo dhiib koowaad kay baan ku leenahay iyo madaxweyneheena cusub Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay hambalyo iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan ayaha dowlad wadi karo ya hogaamin kara ayahanana ya dowladeennan baa xadale ayaha lagu aamino aan Muuse Biixi ahay nagula sii ballantay marka ugu horeysa waxaan imanayaa gobolka Sanaag waxaan leeyahay madaxweynaha waanu ku sugaynaa annagoo kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo hambalyo bogaadin uga dirayaa mudane Muuse Biixi Cabdi dhammaan waxaan leeyahay heerkumii waynu guuleysanay guushii maanta xaggeenay soo raacday aad iyo aad baan u faraxsanahay waxaan leeyahay hambalyo waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaheena mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo allah guuleeyo waa geesi madax bannaan kulmiya waa keemakii kaha nooshida horumar horseeda geyigeena quruxda badan taariikhii uu sameeyayaan dowlad kaleba qaban si kastaba haatee haweenkani ayaa ka mid a lafdhabarta xisbiga kulmiya ee gobolka Sanaaga Cabdiraxmaan Axmed Elsar Star TV magaalada Ceyr Gaabo.